السلام عليكم. waxaan idin soo gudbin doonaa qisada wariye ka tirsan BBC da oo uu hadda ka hor qatar ka badbaadiyey gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee geeriyooday Allaha u naxristee Injineer Cabdiraxmaan Yiriisow. Qisadan waxay ku saabsan tahay oo ka sheekeynaya wariye ka tirsan BBC da oo lagu magacaabo Andrew Hardin. Balse intaan u gadagelin ka sheekeynta qisadan, waxaan jeclaan lahay in asxaabta nagu cusub ay subscribe saaraan channelkan si ay dhiirigelin noogu noqoto inaan idiin soo gudbino mar walba barnaamijyada iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee ka dhaca gudaha Soomaaliya iyo dibadda. Wuxuu ciwaanka kore ee sheekadiisa oo dhowr sano ka hor dhacday ka dhigay saaxiibkaygii geeriyooday ee ahaa duqa magaalada Muqdisho. Waxay ahayd xilli galab gaabad ah oo aan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Nin ay indhihiisa xinjiro gaduudan ka muuqdaan oo dhar aan isku toosnayn xiran ayaa hortayda soo istaagay, wuxuuna iga xiray waddadii aan marayay. Gacanta wuxuu ku haystay bambo qatar weyn ayaana ka muuqatay sida uu bambada u hayo. Waxay u muuqatay arrin naxdin leh, hubka uu sitayna wuxuu ahaa mid cabsi xoog leh laga qabo. Si tartiib ah ayaan taleefankaygii u soo baxsaday, isla markiina waxaan bilaabay inaan waco saaxiib i caawiya. Waan ogaa in Injineer Yiriisow uu iga qaban doono taleefoonka, mar walbana uu iga qaban jiray. Waxaan sidoo kale ogaa inuu arrintan xal u heli doono, taasina waa waxyaabaha uu qaaska u ahaa isaga. Xilligaas Injineer Yiriisow wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, balse sannadihii lasoo dhaafay wuxuu qabtay xilal kala duwan oo sarsare sida la taliyaha xukuumadda, wasiir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ninka bambada watay ayuu u sheegay inuu iska kay dhaafo, wuuna ka aqbalay. Sidaas ayaan khatartii uga baxay. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo go'aan leh, dhexdhexaadna ah. Muddo 10 sano ah ayuu ku noolaa magaalada London kadib markii uu ka cararay colaadaha Soomaaliya. Intii uu joogay Ingiriiska, mar wuxuu ka shaqeyn jiray waaxda maamulka degmooyinka iyo sidoo kale guryeynta. Injineer Yiriisow wuxuu ahaa nin dhalasho iyo qoys ku leh Britain, sidoo kalena Soomaali ah. Laakiin sanadkii 2009 ayuu keligiis dib ugu laabtay Muqdisho, Soomaaliya. Ma jirin cid halkaas u dirtay, mana jirin cid ku qasabtay go'aankaas. Wuxuu ahaa go'aan uu shaqsi ahaan u qaatay isagu, sababtoo ah wuxuu u arkay inay tahay tilaabo sax ah. Sanadihii aan shaqeynayay waxaan la kulmay shaqsiyaad badan oo horay u ahaa qurbajoog, kuwaasoo dib ugu laabtay Soomaaliya. Sida Injineer Yiriisow oo kale, waxay ka tageen qoysaskoodii, shaqooyinkoodii, xirfadoodii iyo amnigii ay haysteen si ay qayb uga qaataan dib u dhiska dalkooda hooyo. Dhammaan waxay sidaas sameeyeen iyagoo og khatarta weli ka jirta Soomaaliya. Qaarkood waxay dalka ka fureen maqaayado ama ganacsiyo iyo isbitaallo, kuwa kalena waxay u istaageen inay caalamku tusaan wejiga aan colaad ahayn ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa wariye hodanaaleeye Allaha u naxariistee oo ku dhimatay weerar ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxay ka tagtay Kanada si ay u soo bandhigto bilicda Soomaaliya xeebaha, raashinka iyo dhaqanka. Hodan waxay ka mid ahayd dadkii ugu kartida badnaa ee aan abid la kulmay. 2 isbuuc ka hor ayaa lagu dilay weerar ay kooxo ku qaadeen ama ku fuliyeen hotel ku yaala magaalada Kismaayo ee koonfurta Soomaaliya.
قلن جبي هيس قلن جبي هيس طرح لبك صدي عطي دي قلن جبي هيس قلن جبي هيس قصعني نجاري وامدن إلا الله عيني إلا الله عيني وقصعني نجاري وامدن إلا الله عيني إلا الله عيني خبرنا ببيت خبرنا ببيت ومرحبا Oh,
Somali, waad ghalibantini.